kulan wacan oo wanaagsan akhiir ee idil kimba meel ka soo aad dunida naga daawanaysan halkani waa shabakada wararka caalamiga ah ee Arab News MK haatan waxaad ku soo dhawaataan qaybtii labaad ee warbixinaha caalamiga ah ee shabakada wararka ee Arab News qodobada aan idin ku haynaa waxa kamida dekedda magaalada Berbera ayaa ku socota in ay tartan la gasho dekedda geeska Afrika marka la dhameystiro sanadka 2022 khasaare baaxad leh ayaa laga soo sheegay gobolka Tigrayga iyo xaaladda binaadantinimo madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka mudan Joe Biden ayaa la xidhiidhay madaxdi ugu soo hambalyeeyay guushiisa intaas waa qaar kamid ah qodobada aad ku daawan doontaan qaybta labaad ee warbixinaha iyo wararka shabakada Arab News balse intayna wararka iyo wararka kale oo xiiso badan ba aynaan u gudagelin waxaad ku soo dhawaataan daawadayaal qadar adeega bulshada idinkoon safar iyo socdaal gelin magaalo iyo suuqna tagin markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha cabdinaasir kaga sarifo saacad kasta sariflaha cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa noocyada lacagta oo dhan idinkoo adeegsanaya lambarada saacadka iyo iid dahabka ee halkan idinka muuqda haddaba ku xidhnaada sariflaha cabdinaasir oo kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda isu soo noqod wanaagsan daawadayaal meel ka soo adduunida naga daawanaysaan halkani waa Arab News ra'iisul wasaare ku xigeenka dawladda Soomaaliya mudane Mahdi Guuleed Khadar oo kamid ah siyaasiyiinta reer Soomaaliland ayaa sheegay inuu xilligani oo uu hayo xilka ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya uu haddana tagi karo gudaha Soomaaliland oo uu dhalashay ahaan ka soo jeedo ra'iisul wasaare ku xigeenka oo lagu wareystay magaalada Muqdisho ayaa ku dooday in siyaasiyiinta xilalka ka haya dawladda Soomaaliya ee uu kamid yahay uu mid walba karo deegaanka uu ka soo jeedo ee Soomaaliland kamida balse ay tixgelinayaan amniga guud ee Soomaaliland iyo midnimada shacabka reer Soomaaliland Guuleed oo arrimaha ka hadlayna waxa uu yiri taa waxaan u yeelnay in aanan hargeysa tagin nabadda dadka annaga oo eegayna waanu tagi karnaa laakiin ma rabno in rabshad iyo buuq dhasho horta waxaad leedahay markaa istaqaar ma weydiisan doonto in urtuna hanti aragti iyo fikr iyo mabda marka aad ka shaqeynayso dadka aad ka soo jeedana qaarkii laga yaabo fikr kale inay qabaan in waxa aynu u baahanahay inaynu ka shaqeyno mililkorkii lama dhaya in boogta la saro oo la yiraahdo dibku halku ka taagan yahay waad sheegtay ama magac dhowday mas'uuliyiin mabda aaminsana oo noqday waxa kale oo jira mas'uuliyiin mabda aaminsana oo wali xamar jooga waa jiraana jaamac maxamed qaalib ba kamid ah general ahmed jaamac ba kamid ah oo waliba booliska ilaa hadda la shaqeynaya mas'uuliyiin kale oo sidii u jooga xamar oo senator qaar yihiin cabdirsaaq oo aqalka sare ah cabdixaashi cabdillaahi oo gudoomiyaha aqalka sare ah waxa kale oo kamid ah muxyiddiin oo raggii 49-kii ilaa hadda u soo jooga ah cabdixaashi oo aan weligii sidii adiga makaa suurtagashay noqonin marka waxaan rabnaa inaan ka shaqeynaa ilaahay aadamkiisa waxa weeye in ay wada hadalladu midan dhalaan oo la isku furmo oo guulo la taaban karo ay yimaadaan oo Soomaali ma kala maarantee ilaahay bogeena burcadii Soomaaliya gurtaanka Itoobiya ee nidaamka dimuqraadiga ah ee xisbiyada badan ayaa halis ku jiray bilo laakiin qarxinta colaadda gobolka Waqooyiga ee Tigray waxay halis ku haysaa masiibo binaadnimo oo geedi socodka gabi ahaanba carqaladeyn kara isla markaana ku abuuri karta xasilooni darro guud ahaan geeska Afrika khasaare baaxad leh ayaa iminka laga soo sheegaya meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Tigrayga halka kumanaan Itoobiyaan ah ay u qaxeen dalalka dariska ay yihiin ee Suudaan iyo Eritrea tan iyo markii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu amar ku bixiyay faragelin military toddobaadkii la soo dhaafay oo ka dhana xisbiga awoodda badan ku leh gobolka ee talada haya ee Tigray People Liberation Front ee loo soo gaabiyay TPLF Kairos Walde Mariam waa 24 jir ka soo jeeda magaalo ku taala koonfurta Tigray waxa uu u sheegay The New Humanitarian
inuu u safrayo gobol Dar es Salaam markii diyaaradaha militariga dalka Ethiopia ay bilaabeen inay garaacaan aaga kuna qasbaan inuu gabaad ka dhigto markii la jiray adeegyadii telefoonka iyo internetka Walde Mariam waxa uu sheegay inuusan awoodin inuu la xiriiro xaaskiisa iyo caruurtiisa oo ku sugan deegaan kale oo ka tirsan gobolka Tigray maalmo ma garanayo inay nool yihiin maadaama uusan jirin wax xiriir ah ayaa uu yiri hawlaha gargaarka ee Tigray oo marti gelinaya ku dhawaad 200 oo kun oo ah dadka gudaha ku barakacay iyo qaxootiga ka yimid dariska Eritrea ayaa si aad ah loo xadiday sida ay sheegtay hay'adda isku xirka gargaarka ee UN ka ee loo soo gaabiyay OCHA hay'addu waxa ay qiyaasay in 9 milyan oo qof oo ku nool gudaha iyo hareeraha gobolka ay khatar sare ugu jiraan iska hor imaadka inkasta oo sawir buuxa oo baahiyaha bini'aadanimadu ay wali adag tahay in la dhiso sababo la xiriira dhibaatooyinka ururinta macluumaadka iyo helitaanka aaga Abi Ahmed ayaa sheegay in faragelinta militariga la bilaabay 4 November kadib markii ciidamada amniga ee kooxda TPLF ay weerareen saldhig ciidan oo ka tirsan federaalka laakiin saraakiisha TPLF ayaa beeniyay ku lug lahaanshaha weerarka xiisadda u dhaxaysa kooxda TPLF iyo dawladda federaalka Ethiopia ayaa cirka isku sii shareeray ilaa iyo bishii September markii Addis Ababa si aan la cayimin dib loogu dhigay doorashadii gobolada iyo heer qaran iyadoo loo cuskanayo cudurka faafa ee coronavirus saraakiisha TPLF ayaa go'aankaasi ka hor yimid isla markaana ka biyadiiday waxayna qabsadeen doorashadoodii xisbiga Tigrayga ee qowmiyadda Tigray ee loo yaqaan TPLF ayaa ahayd awoodda ugu badan siyaasadda Ethiopia ilaa abi uu qabtay xafiiska 2018kii xubnaheeda tan iyo markii ay xilal ka waayeen dawladda dhexe waxaana saraakiil badan loo xiray musuqmaasuq iyo ku tumashada xuquuqda aadanaha isniintii ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abi Ahmed waxa uu sheegay in hawlaha Tigray ay si dhaqso leh u soo gabagaboobi doonaan laakiin falanqeeyayaashu waxa ay ka baqayaan dagaal sokeeye oo dhan oo sababi kara qalalaase ballaaran oo ka dhaca gudaha Ethiopia halkaasi oo gobollo kala duwan ay ku kacsan yihiin dawladaha dariska laah Ethiopia ayaa sidoo kale lagu soo jiidan karaa isku dhacyada gaar ahaan Suudaan oo ay ka jirto isbeddelka siyaasadeed ee u gaarka iyo Eritrea oo fadhida xadka dhanka Tigreega isla markaana cadaawad soo jireen ah la leh kooxda TPLF tani waa dagaal sokeeye oo keeni kara khasaare baaxad leh barakac dhimasho iyo dhaawac intaba qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay qaybtii labaad ee wararkeena habeenimo ee shabakada caalamiga ah Arab News inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doono dhamaanta iyo dhamaantin waxaan idin kaga tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuu iyo kulanti dambe oo xiiso badan Assalamu alaykum Alaykum assalam wa rahma Walaal ka waran adeega hudheelka sidee lagu ugu adeegay Saan doonay ka badan balay ugu adeegay May wallahi hooyo wali maan helin gaari laakiin qaar igaga soo horeeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqeyn jirnay waxba ay casuumo markaas sida darteed baan u raagay bal dadkan waa weydiinayaa aan oranayo bal halkee istaan igu dhawey taan ugu bariga wadanka igu dambeysay marka tooyo iyo waxan kuul baabuur baa saa loo raaci jiray aan garanayna meesha ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogti teeda kala da ku ibraan istaamihii maxay ahayd istaamadii burcaan garanayay hargeysa xabad ka garmay meel gaari laga raaco maxaa jaamiye istaaniyo madahaba ku dilniya madan xan gala application ka bari iyo galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga hudheelkaaga jooga gurigaaga jooga adigoon suuq iyo jaamtoon oo soo bixin aad halka tigirka ka dhex goosanayso telefoonkayga dhexdiisa ka dalmanaya telefoonkayga dhexdiisa ka dalmanaya oo waa tabti halkaan ka ana imka tigirkaaga halkaa kaaga goynaya ku qor Play Store-ka mobile-kaaga bari iyo galbeed kadib ka soo dejiso Play Store-ka mobile-kaaga application-ka bari iyo galbeed kadib dooro magaalada aad ka tagayso dooro magaalada aad tagayso dooro waqtiga aad baxayso kadib dooro raadi bas dooro kursi nambarka aad rabto dooro goobta aad ka baxayso dooro goobta uu istaagayo gali taleefan nambarkaaga iyo waliba magacaaga kadib waxa ku soo bixi doona information-ka ticket-ka
دورة لعق بحن دورة ساد أما إي دهب دورة نمبركة أما جلي نمبركة اللعقتة كوب بحن إيسو وقدام بينا لدك تيجد كاغا كاغا دارنا حتى كليا تماها بكي وبسايد كحتى دادكو يكاد حتى البنكرة بري يقل بيت إيا هويو tayna madii hotel ka mid aan xagan ka helayo ii sheegayo gabigeygu application man ka dalbanaya halkan joogu ugu imanaya walaal waa bariga galbeed waaniga ku hortaagay ma durtaba shirkada raqalka la maaray galbeed ee soo duceeyay oo ilaahay isku ka nabad keenay